maanta waxaan soo gudbinay inaan dirno baaq nabadeed dad walaalo oo wada dhashay oo isdhaale oo isla dhashay ayaa isdilaayo arintaas xoogaa aan ka joogweynay marka anaga arinteena waxay tahay farinteena waa baaq in la diro nabadeed dadkaas walaalaha inay isdhaafaan odayaasha dhaqanka farin bay direen anagana siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamadaas aan nahay waxaan dirnaa baaq la mid ah in dadka ay xabada joojiyaan dad walaalo waaye waxaan leenahay hal cadow cadowgeena waa shabaab marka waxaan rabnaa insha allah cadowgaas loo jeesto qoryaha annaga isku haysana cadowga in loo jeediyo xabadaha annaga isku dhufanayna xabadaha cadowga in lagu dhufto waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa dadka wax badan muddo badan isdagaalayeen wixii way soo noqdeen in hal mar la dhameeyo ciidan loo diro oo lakala dhexgalo oo arrin si dhaba loo galo qofkii qalad leh ama qabiilkii soo duulay qalad leh in qaladkiisa lagu qaado oo deegaankaas mar dambena rabshad dagaal ka dhicinin si hore loogu socdo maadaama hadda wejig labaad dagaalka khawaarijta la galayo oo deegaanadaas raba in lagu noqdo waxaan rabnaa dadka walaalaha inay isdhaafaan oo ilaahay ka baqaan oo cadowgooda waa shabaabe ee shabaab la aadan insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah